xeeldheerayaasha xagga dagaalku waxa ay qorsheeyeen in muddo saddex saacadoodo lagu soo afjaro ciidanka fadhiya gumeys iyo sidoo kale sallinta oog waxaan idinla wadaagi doonaa khibradyahanada dagaalka iyo shaxda lagu dejiya maanta barqanimada hore magaalada oog halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa sidoo kale garxajis o ooda ka qaaday ciidankeedii iyo jamhaddeedii ao muuse biixi ayay weerar ku tahay mase waxa ay ka la safanaysaa markaan ciidamada militariga somalilan ee aaga jiidda hore laas canood waxaan sidoo kale idin la wadaagi doonaa kulanka golaha ammaanka qaramada madoobe iyo sidoo kale mooshinka horyaalle ee ku aadan xaaladda dagaal ee c c xunaqabateynta la filayo iyo shakhsiyaadka liiska hore ku jira cali axmed tarabi oo wiilkiisa hore loo qaarijiyana ugu dambeyntii isla magaalada hargeysa ayaa qoorta looga jaray sida ay waxu dhiceenn halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa iyo xogaha arintaasi la xiriiraltargasoomaalia sii wada howlgalada dagaal ee bartamaha soomaaliya muxuuya kulanka gaarka ah ee dhexmara xasan sheekh maxamuud iyo sidoo kale cali jeyte raaabtayaashiisna xilal ayuu ka safi doonaa mase waxay ahaan doonaa kuwo sii samra inta ay ka dhammaanayaan xilhaynta maamul goboleedyada dalka ee dhowaan la kordhiyey xogaha gaarka ah ee arrinta maxaas ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa dhambaalka wararka falowgaraasi aad kaga mid noqotad saaxiibadiisa kumanaanka kuna sidoo kale saaxiibada la waraag muuqaalkan oo shirgaree aannu ku bilowna sida hordhaac wararkeennaba aada ku daawaneyseen xogaha isii soo taraya ayaa waxay muujinayaan in xeeldharayaasha dhinaca dagaalku ay qorsheeyeen inta saacadood eeay ku qaadan karto inay soo afjaraan ciidanka fadhiyada kuleh duleedka magaalada oog oo xilligan ah aaga difaaca ee militariga soomalilan waxaana xogtan helna ay muujinayaan in saraakiisha kibradaas leh islamarkaana dejiyay xogta dagaal ama shaxda dagaal uu ka mid yahay genaraal nuux ismaaciil taani oo ah taliyaha guud ee ciidanka militariga iyo sidoo kale genaral cali bare oo isaguna ku sugan magaalada burco kadib dhaawacii kasoo gaaray dagaalkiilas canood iyo sidoo kale genaraal dacla weyne jenaraal ofureen oohasna la filayo in uu ku biiro iyo sidoo kale jenaraalada a... kale ah mahad cabaashe iyo weliba sidoo kale saraakiil uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha korneyl maxamed kahin axmed wasiirka gaashaandhigga xukuumadda somalilan iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale kuwaas oo kulanka goobjoog ahaa waxaana hogaanka iyo taliska isgaarsiintaba loo kala dhiibay jenaraal baashe fanax iyo sidoo kale jenaral cabaashe oo labaduba hogaaminta iyo sidoo kale isgaarsiinta qaabilsanaan doona qorshuhu waxa uu yahay in la qaaday weerar saddex jaholaa aaga koowaad waxaa ka dagaalgelaya ciidan isku dhafa kuwaas oo iskugu jira garxajis iyo sidoo kale carab iyo weliba gudabiirsay qeybo ka mida beelaha kale ee sabaroon halka afka cadceeda galbeed iyo cadeed subaxana ay kasoo galayaan magaalooyinka oog iyo sidoo kale yagoori intaba aaga ku aadan harwanaag waxaa qorshuhu yahay in ay kasoo galaan ciidanka habar jeclo kuwaasoo wata ugu yaraan sideetan gaari oo nouca dagaalka halka aaga godhelina loo qorsheeyay loona daayay ciidan iskugu jira bicidi iyo weliba habar awal sida qorshuhuu yahay xogaha aan helnay ee istaraatiijiyada dagaalka ayaa muujineysa in la qorsheeyeyna wixii ka dambeeyay sideedda duhurnimo ilaa laga gaaro shanta galabnimo in lasoo afjaro guud ahaan fadhiyada ciidankaas waxaana qorshuhu uu yahay in gacanta lagu dhigo dhammaan saanadda culus ee ay dhowaan qabsatay cc sidoo kale wararku waxay intaa kusii darayaan in qiimeynta la sameeyey ay qeyb ka tahay gurmeedyada ay heli karaan ciidankaasi dhaqaalaha saanada ay haystaan iyo sidoo kale dhiiranaanta ciidankooda xogta la soo gudbiya waxaa ka mid a in ciidanka ka yimid dhinaca puntland ay ku muraal jabsan yihiin arrimo la xiriidha dhaqaalaha oo hoos kaga dhacay iyo in sideeddii bilood ee ugu dambeysa aysan qaadeen wax mushaar a qaarkoodna ay ku goodinayaan inay dib ugu laabanayaan magaalada garowe taas oo fursada weyn siineysa ciidanka milatariga somalilan marka dagaal ku bilowdana suurtagal ay tahay in ciidamadaasi ay ka ruqaansadaan fadhiyada ay ku sugan yihiin ee aaga yagoori iyo tulooyinka kale ee hoostaga waxaa sidoo kale istaraatiijiyadda la adeegsaday ka mid a en aagga tuula samakaab iyo dhabansaar in ciidanka fadhiya ay suurtagal tahay ien aagga godheelle aynan awoodin inay jilibka u dhigaan sababe la xiriidha inay kaga imaanayaan dhinaca qorax udhaca oo ay adag tahay in gelinka dambe wax looga jeedo marka csubaxa ay xigtid istaraatiijiyadda dhulka oo ah dhul buuro iyo sidoo kale jeexjeexyale waxay ka mid yihiin arrimaha ay ku darsadeen liiska wa sidoo kale la qorsheeyey in jihada ciidanku ay noqoto igoorihalka oo ku aadan taas oo aan ogolaanaynin in ciidanka somalilan haddii ay jabaan qaarkood ay lumaan si la mida dagaalka ka dhacay goojacadde haddaba waxaa la isweydiinayaa suurtagalnimada shaxdan militari ee ay kala hogaaminayaan mahad cabaasho iyo sidoo kale baasha fanca oo saraakiisha carabta kasoo jeedaay sida ay u hogaamin doonaan qorshahan iyo sida ay u wajihi doonaan ciidanka ac c oo qiyaastay lagu qiyaasi karo xilligan ilaa afar kun ilaa shan kun oo askari kuwaasoo haysta dabaabaad culus dhambaalka wararka qayb toosa aragtidada nogu reeb dhinaca kalena aanu aadnay magaalada laascaanood waxaa lagu qaarijiyay islamarkaana lagu dilay cali axmed rabi oo ah aabaha dhalay cabdulaahi cali axmed rabi oo bishii marjh ee sanadkan horey loogu qaarijiyay magaalada hargeysa kadib dagaaladii ka dhacay aaga gobolka sool aabahan ayaa loo bartilmaameydsaday in uu kasoo jeeda degeenada c c waxaana qaarijiyay sida xogta aanu ku helayno shaqsi kasoo jeeda beesha uu ka abtirsado madaxweyne muuse biixi cabdi xogahaan helayna ayaa tilmaamaya in saqdii <muchemans> dhexe gaari la jiirsiiyey islamarkaana sidaa lagu qaarijiyey iyadoo weliba booliisku ay goor dambe goobta yimaadeen oo ay meydka geeyeen isbitalka guuda hargeysa waalse xogta waxay muujinaysaa in aan <muchemans> laga daba tegi doonin kooxihii dilka ka dambeeyey gaariga ayaana <muchemans> si ulakaca loo marsiiyey iyadoo weliba la beegsaday qeybaha la odhan karo dhaawac ahaan qofku ma soo kici karo ama kama bogsan karo dhanka kale hadii aanu egno bal puntland madaxweynaha puntland saciid cabdulahi deni oo ay deegaanadiisa ka jirto xaalada cakiran marka laga hadlayo mushaar la-aanta iyo sidoo kale musuuqa la degay shaqaalaha dowladda iyo ciidanka qalabka sida oo sideed bilood ee xiriir ah mushaaraadkii iyo dhaqaalihii laga jaray ayaa waxaa uu muddo uu dalxiis ku joogay magaalada abudubai waxaa maanta uu gaaray magaalada bangkok ee xarunta tailand halkaas oo uu u joogo arrimada lxiis ciidamada kusugan buuraha galgala oo hortaagan kooxaha hubeysan iyo sidoo kale kuwa ceelbari aaga gumeys iyo degano kale ayaana wajahaya culeys dhaqaale oo soo foosaaray dhinaca kalena golaha ammaanka qaramada madoobe ayaa maanta waxauu yeelanayaa kulan gaara kaasoo la filaya in laga soo saara liiska qasuudayaasha ee u baahan in si deg dega loo bartilmaameysado islamarkaana ay noqdaan shakhsiyaadka u baahan in lala xisaabtamo kadib dembiyadii ka dhacay deegaanada c c golaha maankai qaramada madoobe ayaa diradda saaraya dagaalada ka socda koonfurta iyo bartamaha soomaaliya ee xoreynta deegaanada tillaabada ay qaaday dowlada federaalka taageerada ciidanka militariga soomaaliya iyo sidoo kale yabohii ay ku dhawaaqday dowlada mareykanka ee ku aadanaa in laba milyan oo doolar ay ku taageereysay ciidanka militariga soomaaliya ee ku hawlan xoreynta deegaano ka tirsan koonfurta iyo bartamaha golaha ammaanka waxaa hortaa la warbixin ay soo gudbineyso dowlada imaaraadka carabta taasoo ku aadan xasilooni darrada ka jirta degaanada sc iyo xasuuqii banaa ee dhowaan ka dhacay godka gooja cadde halka oo la aaminsan yahay in ay ku nafwaayeen inka badan shan boqo askari oo ka tirsan ciidanka militariga somalilan golaha ayaa la filaya inuu soo saaro baaq ku wejahaan in dhinacyadu ay joojiyaan gulufka cusub ee dagaal iyo sidoo kale in golahu uu soo saaro go-aankiisa dhabtaah ee ku aadan isla xisaabtan dhaba oo lala galo kuwa qasuudayaasha ama jilayaasha colaada ee ka dambeeya dib abuurida dagaal kale oo ka dhaca deegaanadaas laga soo bilaabay lixdii bishii februari ee sanadkan ayaa golaha ammaanku waxa uu bilaabay hanjabaado qaraara is-dabajooga oo ku aadan joojinta colaada waxaana la filayaa sidoo kale in goluhu uu dib ula laabto dowladda itoobiya iyo sidoo kale urur goboleedka igaad oo horay uu xilsaartay in ay nabadeyn ka raadiyaan deegaankaasi sababa la xiriira in dhinacyadu ay ku guul daraysteen in labada dhinac ay ka dhaadhiciyaan joojinta colaada cawaaqibta ka soo bixi karta warbixinta golaha ammaanka hortaalena waxaa ka mid ah in dhinacyada lagu soo rogo cuna qabateyn dhaqaale in laga joojiyo dhinaca safarada dibadda iyo sidoo kale in lagu qasbo in ugu dambeynta ay yeelaan wadahadalo iyo in ay miiska wadaxaajoodka fariistaan si colaada loo baajiyo goluhu waxuu soo saari doonaa sidoo kale baaq ku aadan gurmadka deg dega ee deegaanka looga baahan yahay iyo sidoo kale iftiiminta cida qaadaysa lmas-uuliyada barakicinta dileelka burburinta hantida iyo sidoo kale tillaabooyinka kale ee kadhanka a xaqu insaanka muqashegarlsrqyb toosaaragtinog reeb kuxirndhabaalawarara